وقت أصلا ما يستوحي أهد إن نكون مع ذو محكمة أنا وأدوة يونيك ملتري محمد عبد النور جينو ولو يقانا دكتور فنح أو كوا إذا سنين وكتر سنة هاي على الشباب هيا ما أنت كيس كيس وعي دقي ستي محكمة درجة كوا وادع إذا ماذا قلك السداء دكتور فنح أو سدا خلال كيس كم مغطاها دكتور كسو شقية مقالو ينك بلد ويني مقدشو كسمايو يا بين دبا أي وحاء محكمة كنتي عدم موجنا يكلب لها شيء سال الشباب أيضا وعدمها سعي كنن أيدي دولة يسدو كلتوتها من الطريقة أو هر وادي سدي دكتور فنح aniga inaan dhaqtar ahay 2016 meelahi aan ka soo shaqeeyay dadkii aan la soo shaqeeyay dokumentigeega 2016 waxaan ka soo shaqeeyay magaalada Baardheere 2017 ilaa 2022 waxaan ka shaqeynayay magaalada Muqdisho Baydhabo Kismaayo Xudur iyo magaalada Baladxaawo Baydhabo waa aniga iyo gabar xaaskayga isbitaal ka furanay magaalada Baladxaawo oo aniga iyo niman kale isbitaal ka furanay Kismaayo oo aan isbitaal Xaawo Cabdi oo aan kaambeyn u tagay iyo magaalada Xudur oo sidaas oo kale taa aan kaambeyn u tagay Dr. Fanax ayaa sheegay inuu ahaa arday wax ku soo bartay jaamacad ku taala dalka Uganda balse waxa warkaasi gaashaanka u dururay garwadeenada maxkamada oo sheegay inaysan jirin aqbaar la xiriirta magaca saddexan ee uu eedeysanuhu sheegtay aniga nin waxa aan ku shaqeysanahay xirfadiisa dokumenti u haystaa dokumentigeega waa dokumentiga koowaad ee waxbarashada iyo dokumentiga labaad ee waxbarashada meelahi aan ka soo shaqeynay isbitaaladii aan ka shaqeynay waxa mar way ku yaaliin shahaadooyinka aniga aan jaamacadaha aniga ugu waxbartay digriiga koowaad ee waxbarashada jaamacadda kulliyadda medicine-ka jaamacadda Uganda iyo digriiga labaad ee kulliyadda cilmiga neurology-ga there is no person of the name of Muhammad Abdinur Abdullahi has been ever submitted macnaha magaca la yiraahdo Muhammad Abdinur ma jiro waligeed lama diiwaan gelin magacaas qofood sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay maba jirabo faculty ah general medicine and surgery iyo in muxuu ahaa cilmiga neerfaha ay bixiso faculty-deeda kama mid ahaba maxamed abdullahi khalifa ku xigeenka xil ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa dhankiisa sheegay in eedeysanuhu isticmaalay dharka iyo garaadaha ciidamada xooga dalka isla markaana lagu arkay wajiyo kala duwan oo muujinaya in eedeysanuhu ku lug leeyahay dagaalyahanada al-shabaab eedeysanuhu wuxuu xirtay dharkii ciidamada qalabka sida wuxuu xirtay garaadihii gaashaan leh wuxuu ugu talagalay inuu kafar ahaan u isticmaalo xitaa uu maxkamadda ka hor qirtay inuu maxkamadan yimid isagoo dharkaas wata waa sarkaal been abuura oo isticmaalayay garaadihii iyo dharkii iyo ID kaarkii ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed dhanka kale qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa soo jeediyay in maxkamadda aysan ku degdegin kiiskan maadaama aanu jirin cadeema muujinaya in maxamed cabdinuur jiino geystay dhibaatooyin intaas ilaaga dhammaantood hal marqaati oo dhahayo ma jiro eedeysanaha oo weerar geysanayo ama dhibaato geysanayo ayaan arkay qof dhahayo ma jiro waxaa haddana marqaatigaasi aan loo aqoonsan karin marqaati dhammaantood dhibanayaal waa dad wada dhaawacan waay mid walba waa dhaawacan yahay haddana ma yaqaan qofka dhaawacay marka waa dhibanayaal marqaati maxkamaddu uma aqoonsan karto maxkamadda saasan ka codsanaa Cabdiraxmaan Kulmiye wararka warbaahinta telefishinka RTN magaalada Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed